throw a rock into a pond. Ripples fade away. Human hearts aren't so lucky. Those battle scars remain. Oh. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxay ku dhacday May 2020gii anigaan meel gaar ah ku noolahay, waalidiinteedana abaar ay jiraan, mararka qaarkiis way soo booqdaan anigoo xanuunsan. Haddaba habeenkaasna waxaan ku daahay TV-ga, saacaddu waxay ku beegnayd 10 oo habeennimo. Filin horran daawanayay, ugu dambeyn kaadiya ay qabatay. Waxaan soo aaday dhinaca suuliga, gacmaha anigoo dhaqanaya waxaan dareemay qof banaanka ka qufacay. Anigana aad baan u naxay sababtoo ah waxaa sameeyaa garan waaye. Qolka aabbahayga soo galay, sariirta hoosteeda armaajada waxaan kala soo baxay xabad. Aabbahay wuxuu igula dardaarmay qof hadduu guriga soo galo inaan isdifaaco. Xabaddana wey rasaas badanaa ka buuxday. Saaxiibkeen wuxuu igu yiri nio haddii lagu soo weeraro sariirta hoosteeda gal. Haddaba waxaad dareemay ninkaano albaabka gadaale soo furfuraayo. Anigana waxaa isiri way ku dhammaata caawa, waa lagugu casheyn doonaa. Ugu dambeyn wuu ku guuleystay albaabka inuu furo. Gudaha markuu soo galay wuxuu bilaabay inuu stoorkeena galo. Stoorkeenana alaab badan oo muhiima noogu jirtay. Anigana waxaa islahaa caawa haddii lagu qabto bis waay. 911 wacay booliiska, wareega soo gaara ninaa isoo weeraray. Ninkaasi u socday jikada uu aaday, armaajadu furfuray, waa maqlaaya marka. War inaga soo gaara dee, waa dhiman rabnaaye, sariirta hoosteedaan ku jirnaaye, maxaa idinka qaldan? Qolka aabbahay uu soo galay meelaa joogay, lankii uu daaray, qaanadu wuxuu kala soo baxay feel muhiim oo ah. Faylkan muhiim u noo ahaa sababtoo ah hantida aabbahay dhammaana ku qorneyd. Ugu dambeyn saaxiibkii fariin uu isoo qoray, wuxuu igu yiri war hay dhageen ma dheelayna miya, waxyo timaa xun. May saaxiib geem xilli la dheela lama joogee, bal ninaa isoo weeraray iga warshud. Haddaba anigoo sariirta hoosteeda ku jiro waxaa ilaabay telefoonka silent inaan saaro. Ninkaana waxay la tahay inuu imaqlay, wuxuu bilaabay sariirta inuu ka qaado go'i. Anigan xabaddeeda diyaar ayay ahayd, dhar cadna u xirnaa. Markii dambe wuxuu ku noqday jikadii, anigana booliiska ku celiyay. Waxaa ku yiri maxaa dhacday, waa soo daahdeene, xaaladeeda halisi ku jirta, waa dhimanaa cabaar kadib. Ma waan kaasoo gaarayna walaal, ciwaankaadana sii. Okay, central food noogu imaada, meeshaasaan joognay. Ninkaana wuxuu ku soo laabtay jikadii alaabu. Waxaad dareemay ninkaan oo sii cararaaya daaqadda ka fiiriyey. Ugu dambeyn laba booliisa imaaday oo gabdha ah. Waxaan ku yiri ninkaan hantida aabbahay u qaatay feelkii muhiimka noo ahaa ee soo qabta, dhib ma laha, dhinacaasaan ka baareynaa, warbixinna waan ku siinaynaa isla haddadan. Markii dambe waxaa imaaday waalidiinteyda, aadaan ugu farxay. Aabbahay wuu hanaaqay, wuxuu yiri yaa xaday feelkaygii oo hantideydii dhammayd. Ninkaana dharkiisoo jeexanaa meesha lagu arkay, caddeyn badan uu meesha ku sii daayay. Haddaba markuu go'o sii qaadayana waraaqada ka dhacday. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay runtii. Ugu dambeyn sheekadeena halkaasi ku idlaatay. Sheekada labaad, hadda waa la soconaa xaaladda adduunyada ka socoto coronavirus inuu ummaddii baabi'iyey. Anigii hooyadeyna maalintaas waa wada sheekaysanaynay. Hooyaday dhakhtarad waaye, waxay igu tiri guriga noosi ilaali, waan soo noqonaa gabadheydii. Hooyadayna maalintaas shaqada xilli horey aaday. Anigana waxaan go'aansaday inaan casho diyaarsado iyo qado sidoo kale, qadadii aan ku hor bilaabay. Markaan diyaarsaday saacaddu waxay ku beegneyd 3 saac. Waxaa isiri waa inaan sii diyaarsataa. Markaasaa albaabka laygu soo qaraacan.
ساعدو وحي كوبيك نايت سدح ساعي أفر دقيقو يا واي تلو وح حلقان صعدو وحان رو عن صدي دولايل كي انان كفيريو وحا أركبا نينان وليجي عن لكل من رهي دمحارتا من دعيو ساحبي جيجي مدقيني هميشان ورجيجي وحلي رهي دم أقاني محارتا دي سبر كي ساهايا حلقان كورونا هلما أدول الباب بذا حتى ين لفرو war sawir kama shi kama arkay maxaa sameeya albaabka iga furana ku tusay aniga waxa ay sirmeeshaan xaaladu waa xumaad oo ki aan ka fura wax yar ii dul qaado waxa soo qaadana maskigeega ya xaalad xun hadda bilowdo ugu inaad ku dacweynay wasaqyo sanka qoolayda leh maskigi aan soo qaatay albaabka ka fura ninkaan duqonimadiisa xoob bilaaba albaabka inuu ugu soo riixo anigana meesha beena ay ugu xirnaa albaabka waxaan ku yiri raadi maxaad damacsan tahayniyo kama u furayso meeshii aan ka fiiriyey uu sii ordayayba nin tuugu ahaa waa kaa badbaaday leh ugu dambeen ninkii waa iska ilaaway anigoo musalsalka la yiraahdo jacaylka ma fahma ereyada iska daawanayo ayaa waxaan dareemaa albaabka la igu soo qaraaca haddana saacaddan waxay ku beegay afar saaci soddon iyo laba daqiiqo ku beegneed waxaa arkay gabar dhar cad xiran timaheedana way madoobaayeen waxaan ku yiri maxaa rabtaa inaad er gabadhu waxay tiri waxaan ahay dhakhtarad waxaana cabirayaa coronavirus inaad leedahay in kale ee iga fur saaxiibay saaxiibay aniga uma baahnay in layga cabiro ee dhakhtarka imaanaya middeeda kale waxaad dareema ayadoo ninkii uu wacdabo oo markii hore soo weeraray marka aan ninka arko gabadhawaaba ka shakiyaba ugu dambeen waxaan dareema albaabka gadaale oo laygu soo furfuraay albaabkan soo xirtay daaqadaa ka fiiriy meeshii tataagnaayeen haddana meeshii aan kusoo laabtay gabadhii waaba taagan tahaba aniga naxdin gabadhan waxay rabtay inay gurigeena ay dhacaan ayadii ninkaas laba tuugi ahaayeen coronavirus waxaan dareemay albaabka gadaale inay igu soo jibin rabaa anna waxaan ku yiri booliisa uu wacameesha haddaa ka dhaqaaq weydaan iska jira ayagoo sii ordaaya arkay daaqadda gabadhina saddexda ninayba la taagneedba aniga yaa booliiskii imaada way wareystay inaadeer maxaa kugu dhacay niman baa isoo weeraray maalintii dambe xabaddaa ka iibsaday nin xaafadda degnaa anigana hadda diyaar waxaa u ahay inaa isdifaaco nimankaasna halistooda aaday u badan tahay sheekadeena saddexaad xilligii waxaan ku jirnaa quarantine oo coronavirus haddaba dad badanaa coronavirus ku qaraabanayay aniga waxaa la yiraahdaa cabdulaahi da'daydu waa 35 jir sheekadaana waa idiin dhammaystiri doonaa qaybta saddexaad insha allah ee layga noo saara waana ku mahadsantiin daawashadeena God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life